بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحان شركة يجي ترى يتكسب سنة هذا إنه هاي أضيارها. هي وحجرت كدقمة قرية عليه. وح شركة يجي ترى يتكسب سنة هاي ما باقي يجن. ما ملك كتير دقمة قرية عليه. أو جهر هي ما يرك. كواسوك قل ده هستي. حلك اللو إجمدي. أو أي كفر سلمان حلك اللو إجمدي. أي دقمة وهيين. وحن مجتمع غير سومالي الآن هي حكومة وقالوا ذلك كي هاي مدان أحمد محمد سيلاني قالوا شو يقول يعني تدك الدقمة كل غن لبا أبار أطباها استا أبار عالم كانوا أنو كوه لنا أو نرقب أبار تنور لبا استا يا إلهي ما يعدك لأني نوع غيني وما ملدره يما يرحمه وحن ذي شو يقول يعني لما يهو مالين والبا شاشدها وحنو كده ونا قف حلكي سي قدن وعي أمام ما عمل حلكي سي قدن وعي قول لبدل أيو وارمحا أنك وحقوق ده إيا حقا إيا حرمة ده موادرين تغير سماليان آي هرشي إيا آي لا ده هاي ميان نجين محانا لوغو إيريا لابا إيا تواصل نضاد أما صدح إيا تواصل نضاد إيا مامل كاستشوغة دلمي إيا حق ده رو iyo waxaan mustamaca ku munaasib ahayn ayuu maalin walba la soo baxayo cusub ayuu la soo baxaa waxaan idin sheegayaa anagu hadaanu mustamac nahay waxaanu xukuumada ka codsanayna dadka in la soo gaaro abaara dhacay xooli way madheen dadkii baa ku daba jira wax allaale wax loo qabtay dadkaas oo maamulkaas oo loo qabtay haba yaraatay ma jirto bara saabka gobolka togdheer waxaanu geeyney waraaqo kama hayno wax jawaaba maanta waxa baaqaygan ku saleysan yahay bara saabka gobolka togdheer wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda dhexe ee Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo umadan u dhaartay inuu cadaalad iyo sinaan ku maamulayo waxaan leeyahay madaxweyne cadaalad iyo aad ku dhaartay ma hayno hadaan degmada qoryaalanahay ii waxa ka hadlay aadan ba ka hadlay waxa ka hadlay aadan ba ka hadlay waxaanu yaani leenahay oo aanu yaani codsi labaad aan codsanaya oo aan ku xoojinaya cadaalad xumada iyo maamul xumada iyo yaani kaliga danaysadka iyo waxyaalaha ka jira iyo ogaan lahaanshaha aanay dawladdu noo warhaynin ee welina soo eegin ee la eegin bal waxa dadkan qabo waan ku cabanaynaa aad iyo aad baan ugu cabanaynaa waxaanu kaga ka codsanaynaa maamulka jira ee Soomaaliland ee madaxweynuhu koow ka yahay wasiirka daaqiliga yacni uu hoos tago maamulka iyo dalku oo dhan uu hoos tago bara saabka gobolka ee uu hoos tago waxaba waxaanu ka codsanaynaa oo si naxariis leh ugu codsanaynaa bal inay dadka xilligii hore iyo adkaysigii loo adkaysan jiray xukun xumada waa la soo dhaafay waqti baa lagu jiraa xoolihii dadka way ka dhamaadeen waxay uga dhamaadeen yacni xataa guddida abaaraha oo aan yacni halka kan aanu joogno iyo qaybaha aanu ka tirsanahay ee intayadanu ka nimi ay ka qatan tahay gurmadka abaaraha ee dadku yacni kala qabo ee qaarkii qaban dadka aanu anagu ka qatanahay marka taa iyada ah waxaanu codsanaynaa oo eegaynaa xilligii la dulqaadan karayay xilligii la aamusi karayay ma aha da xoolina way ka dhamaadeen dadka in la eego la soo gaaro bal la eego waxa jira dadku inta aanu dee dadku haraad iyo gaajo u wada baqbaqtiin marka arrinka isaga ahi arrin la qariyo maaha gosha xagal wax gunti galgaliyo ka weyn waxa aanu codsanaynaa mar saddexaad iyo mar afraad ba yacni madaxda dalka qaranka ka codsanaynaa in dadka la soo gaaro dadkii dunyada way dhamaatay dadka la soo gaaro oo aan lagu eegin waxa weeyaan niman kuu talin ayaa dhacday waxa weeyaan ninka iminka haysta wuxuu haystay sidaa loo sheegay dhowr iyo toban sanadood oo ina dhaafay buu haystay oo halka joogay dhibaatadii yaani uu geysan jiray iyo wuxuu dadka ku hayay awal oo dhan waa la iska aamusnaa laakiin imanka markii dadka xoolihiisii ay abaari ka dhameysay haraad ka dhameeyay maamul xumadu ka dhameysay yaani waxbuu qayb ka qaatay waayo xoolihiisii deeb markii biyo waayeen ee meel u aroori kari waayeen geed hoostiisa neef walba sidoo ugu jiray ku baqtiyay dadka yaala ee deegaanka aanu ka nimid deegaamadaanu ka nimid xoolahooda saddex bilood neef ay ka iibsadaan kalama soo bixin weelna loo lama gelin oo aan lagama soo maalin
birna yani wax laga ma qalanin waxa weeyaan iyaga wax la siiyaa wixii ka siino la siiyaa ay dhibaato ku hayaan dadka bal marka dadkaasi dawladdeedii dawladdii maamuleysay ee xilka ay u hayay ee xilka ummadaas ay u hayay waxaanu ka codsanayna in ay bal dadka eegto oo ay si degdeg ah u eegto oo aray imanka yani waqti la sii eegto waa la dhiyaasha wax garadka aqoonyahanka culimada codkarka iyo dhalinyarada degmada qoryaale waxaan u sheegaynaa isla markaana ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh uu hoggaamiyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Yasin Haashi Faratoon inaan u sheegayno hadii aanu nahay bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale waxaan maanta ka cabanaynaa maamulka degmada Qoryaale oo uu lambar 1 ka yahay gudoomiye Bila Jaamac Muuse waxaanu leenahay Bila Jaamac Muuse wuxuu noqday mucjiso isbaara oo hortaala wax qabadka iyo horumarka degmada Qoryaale isla markaana wuxuu ku suntan yahay dil xarig aga jugleyn aburin midab ka toor kala qaybin musuqmaasuq iyo xilgado shalaanaan ka dhicin dalka jamhuuriyadda Soomaaliland intiisa kale waxaan leenahay xukuumadda Axmed Siilaanyo hoggaamiyo hadii aan nay bulshooyinka ku dhaqan degmada Qoryaale markii 2010kii bishii 6aad la dooranayay 5974 cod baan ugu hiilinaa anagu kulmiye oo ku soo saarnay 6344 cod mooyaane dadkii Qoryaale ka codeeyay kulmiyuhu codeeyay maana filaynin ama kama aanan sugeynin maanta xukuumadda Axmed Siilaanyo hoggaamiye kulmiye inay nagu daawato oo nagu eegto burcad badeed cad oo loog yahay waxaan leena hadii aan nahay bulshooyinka degmada Qoryaale sida 2017 adduunku maanta maraya laakiin anagu 2018 baan marayna hadaan nahay reer Qoryaale sida Itoobiya taariikhdeeda uga gooysay 10 sano ayaa 10 sano bilan haystay aan uga jarnay taariikhdeeda hadaan nahay reer Qoryaale waxaan xukuumadda sharafta leh ku codsanayna hadii arxan jiro hadii inuu la isunahayo Soomaaliland darnima jirto waxaan leenahay hadna laga soo gaaro maamulka degmada Qoryaale si degdeg ah arrinka wasiirta arrimaha gudaha wax uga qabto maayirka wax kale oo dawadiisa ma hadna laga bedelaan leen xukuumadda sharafta leh waxaan ku codsanayna maamulka hadna laga bedelo oo maayirka hadna laga bedelo oo waxaan leenahay hadii aan naga bedelin de Qoryaale waxa laga yaabaa inuu taariikhda madowba ku jiraa imankabe uu sii gelayo insha Allah hadii aan laga bedelin ninka waxaan sheegaynaa kale anigu waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Qoryaale guud baan saddex jeer baa xaqdarada laygu xukuma xaqdarada laygu xukumayay mar walba waxa ahayd maxaad u hadlaysaa maxaad waxa jira u sheegaysaa maxaad dhalinyarada u guwaabinaysaa maxaad u leedahay maamulka wax qabta hadii aad hadashid Qoryaale qofka waxa lagu jawaabaa hadii aad hadashid waa lagu xidhayaa lagu jawaabaa waxa laga yaabaa inta aad qaar ka mid ah in aad horta baris waxa maqashaan nimanka waa xidhan yihiin waa maamulka Qoryaale systemkii iyo processka lagu yaqaan weey waxaan ku codsanaynaa xukuumadda sharafta leh waxaan ku qasaynaa wasiirka arrimaha gudaha waxaana waxaad moodaa in ninka burcad ay meesha hayaa ay la safan yihiin oo aad moodid in aanay dadkii iyo bulshada meesha ku dhaqan aanay arkayn laakiin Bila Jaamac Muuse iyo maamulka meesha ka jira asig wax kastaba ku qabaanay arkayaan war anagu hadii aad sidan ku sii wadaan dadka hore jamhuuriyadda ka taariibay wala sheegay laakiin anagu dalka waan jecelayne insha Allah hadii dhalinyarada seen wax laga bedeli waayo degmada Qoryaale wax laga bedeli waayo taa anaguna aran bila ka aronaan ku taariibayna wadaa ninka iyo maamulka iyo systemka lagaga cabanayo ayuun bay maansadeen daba socota inkastaan jecelaa saaxiibka Yuusuf Maxamed Umar oo maanta halkan ka maqan inuu ila joogi lahaa oo maansada ila sameeyay hadii taydi baan u baystaba galay maansada waxay ka bilaabmaysa ninkii dulmi raaxo mooda cadaabtana aan ka diirin dadkiisana wada gumaysta siyaad waatan ka diidni waxa saakana dambeeyay xukuumadihii la daadshay ninkii degmadeena keentay kulmiyana uu u daayay dadno lagu soo dhaweeyay dameer cunus buu bilaabay anaguna waan ka diidnay dilbay maraysa hadeerto intaanan gacan ku daalin dawladdu hay naga gaar maanta kasiidaran baan hayaaye dabuubta afkaagu sheegay ducaalo waan asiibay dareenka naftaadu keentay kayguna isku darajo weeye duqunta waayeelkadeedi su'aal baa dul u baahan dadkeena in loo iftiinsho ninka degmadeena laastay xafiiskii si daboolay dantii guud gaar u yeeshay riigow dambeeyay aasay dilbay maraysa hadeerto intaanan gacan ku daalin dawladdu hay naga gaar maanta kasiidaran baan hayaaye waxay degmadu isku raacday dadkeenuna wada saxeexay hadii dawladda run sheega daalinka naga kaxayso inuu roobkuna daayo nimcada ku dabaalan doono degmooyinka gaari doono kasiidaran baan hayaaye saxaafadu waa dareenka danaha bulshadeena sheegta go'aankii ugu dambeeyay duqaas inuu naboobay wasiir Faratoon dushiisa ku daahfuro u sheega kasiidaran baan hayaaye sarkaal darajadi ku taalo sida ay dawladdeenu sheegtay dantii qaranka u shaqeeya markuu dumarkii xumeeyay ninkii yiri daayo way
kasidaran baan hayaay dadka arigi kaleeday dubka qaar ay wadaagno marku dubka qaar ay wadaagno marku gaajada ka duulay bariiskay u soo direen ninkii damka siiyay way kasidaran baan hayaay ashuur degmadeenu keento dilalka intuu u dhiibay intuu ida doora siistay baloodhadadu ka qaaday ayuu cawskan ku daashay kasidaran baan hayaay duqa iyo waayihiis dadkeena wuxuu u geystay hadaa dib u raac sameysid qadaafina daahir weeyo assalaamu alaykum.